Kuso Duada, Malinti Somali Health Board, Wa Malin, O Fai the Button, Lagahele Hatia Tomorrow, New Holly Community Center. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحمد عبد الله أو إن السلام يا ميربع جوتين وحاقصوا دوا هذا سنة اللي هي أنا قبل جبني Somali Health Board and Health Fair ما أنتوا حاكلوا حن جونا New Hall Gathering Hall and سو جدين قلاش هذا وحا لما كقاي وقاتي Somali for بدن أو سيارنا الحقيقة هذا كنول يو and service for بدن أو لقب دحين يا نقاطير بدن كي ماني and هستالة for بدن Yeah, other vendors, and I'm for Hassan Hay. Was sent to Lihad or Kawana in a Bernamich can. Son of the Bona, Haluk up to Halkan New Holly, Totkakab Kadanaya, and Wakabata, and your services like a Behemar Kabo for Hassan Hay, your Hanumad Edinaya, and the other Somali Health Board, Son of the Volunteer Wushakaya, Amakab Kata, Nakatir Ten, Somali Akab Kata, your Sido Kale, and collaboration Kala Semeno. And public system ka wadanka aan ku noolnahay ee halkan King County marka aanu Ahmed mar labaad waan ku celinayaa and ka soo qaaday ka soo qaadteen Somali Health Fair and waxaan maad celinayaa Cabdikariin Kalkaal Mustafa iyo Habeeb oo Somali TV and Hawshan wanaagsan ay magacumaad u qabtaan sanad walba ka qab qaata iyo waxa ay kala siyaar u qabtaan marka ku maasantihiin assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh and Cabdikariin aad baan maasantahay waxaan aad ugu faraxsanahay sanadkan Allah subhanahu wa ta'ala inuu noo soo geliyay sanadkii lixaad inaan sameeyno carwooyinkan caafimaadka bilaashka dadka iyagaan ugu talagalnay sanadba sanad ka dambeeyay ka sii ficilaneysa wadaarkaysa dad tiro badan baa isugu yimid cusbitaal tiro badan baa jooga marka runtii waxa weeyaan aad baan ugu faraxsanahay waxa meesha ka socda marka aan saahan ka soo qaato marka laga tago cusbitaaladii oo dhan iyo hawsha ay qabanayaan waxa ka soo dheer ba hadana xitaa waxa arkaysa hawa artist community waxay leeyihiin wixii loogu talagalay ayaa meesha ka muuqda marka runtii waa fursad sanad kastaba soo marta oo aad maxaan ku waa xaflad bay noo tahay waa fantasiyo iyo munaasabad runtii aan ka faa'iideysano oo dadkayga isku arkaan kana faa'iideystaan Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh Maxamed Xasan Shidana here waxa sharaf inoo ah maanta waxaan la joogtaa horta waxaan joognaa bandhig caafimaadeedkii sanadlaha ahaa ee Soomaalida waxa inala joogo maama Hawa Cali Hawa Arts oo farshaxankan qurux badan gadaashada arkaysiin soo sameysay ee bulshadana u soo bandhigtay maxay sidoo aragtaa maanta bandhig caafimaadeedka sidoo aragtaa asalaamu calaykum runtii aad iyo aad aan u faraxsanahay Somali Board sanad walba maray noo qabataa xafladan oo dadka maaragtay lagu caawinayo marka anigana
sidoo kale ee caawinaadiin dhinac ka wada waxaan keenay artistkayga sida ay u bartaan een dadweynaha Soomaaliyeed maadaama dad badan oo een ii sheeg een artist yiqaan ilaa hadda aan arag een mid kale waxaan rabaa dadka inaan tuso oo jicilaha ku guubaabiya aroo ayay aha sameeyay marka waa inay sameeyaan iyagoo dhalinyaro ah een walaashay Amaal Cabdullaahi ayaa ila joogta oo Amaal een loo yaqaan social media looga yaqaan ee bulshada dhexdeeda afayeenka dumarka waa gabadh oo walaalaysa dumarka Soomaaliyeed meel kasta dunida ka joogan een Amaal kusoo dhawow sidee kula sidee waarta maanta munaasabada maanta insha Allah een runtii maanta halkaan aan isugu nimid Somali Health Board masha Allah reer dadkeena reer Seattle reer Washington we can come together as a team dadkeena waxaan sameyn karnaa waxaan ka faa'iideysan karnaa waxyaabaha caafimaadka ee Somali Health Board ay noogu keentay dhiigas ka baareynay sonkorta ka baareynay indhaha dhegaha meel walba masha Allah een halkaan waxaan la joogtaa mama Hawo Arts iyada qudheeda waxaan rabnaa inaan soo saarno inaan isku istaagnaa rabnaa on front of meel Somali cultural oo identity geena lagu soo daayo hidiye dhaqankeena lagu soo daayo farax shaxanka mama Hawo iyo maalinta talentigeena lagu soo dhigo marka walaalaya dhamaantood salaamaya maanta mission Somali Health Board ayaan joognaa imaada ka faa'iideysta let's come together inshaallah waxa ila joogta walaashay Ubax Maxamed Ubax waa gabar aad ugu furan bulshada dhexda laga yaqaan ayadana oo u ololeysa qayb ka mid ah bulshada oo tiro badan hawshan isku mise koobka marka wax sanadkee way sanadkan ku yahay ka soo qayb gashid say waragtaase maanta Somali Health Board oo waxa kamid aha since the beginning niyadkiisa wuxuu ka dhashay really arin bulshada ku yimaatay ama aragtay dad badan oo inta xanuunsadeen isbitaaladii galeen basic awareness oo waxyaabaha keena inay dadka ma aragtay information markay access u haystaan ka saaro in caafimaadkii ay access u haystaan marka I've been coming since the beginning. Haumalesa manto kale in maragtay different departments as the year when it grew. The overall population ka soo qayb qaatanay really in sanad kasta oo dadka uu ku sii tirsamay. Okay, labadiina su'aasha qofka raba qaadan kara. Maxay indil la tahay Soomaalida back home? Wax ka socda waa aragtiin dhibaato badan bulshada haysato maxaa isleedihiin waan ku soo kordhin karaa anaga hadaan ahay Soomaali Seattle ah really aniga Soomaalida Seattle ah ama really abroad joogto waddankeena markay noqoto waxyaabo badan ayaa ku kordhin karnaa right hadda waxaa muddooyinka access waxyaabaha qaar inay access inuu haysanin oo basic need ah biyo nadiif ah hal dahay shig malaria kale adduunka inta badan way ka gudbeen laakiin Afrika marka u fiirisid bilu waa waxyaabo population badan ay u dhintaan health education access qofka dumarka marka uur ay leedahay emergency haddii u baahantay C-section gabdho badan ayaa maanta 2018 access u haysanin so we as a community waxa qayb qaadan karnaa sidii ma aragtay fursadahaas aan u geyno whether it is taking a part in hospital building sometimes the community awareness maaragtay what preeclampsia waxay tahay marka qofka dumarka uur leedahay kale dhiig inta ku karo emergency maaragtay u baahantay cunug in looga soo saaro kale and what are the normal signs and symptoms of maaragtay and kidney failure hypertension and so on and that ma waxa ku tusaleen wallahi ma sha Allah horta aniga kama hadli karo dhibaatada wadankeena ka jirta ama ha ahaato mid affect garanta dumarka ama ha ahaato mid maaragtay ku saabsan ilmaha caafimaad xumada nabadgelyada xumada ma alxamdulillah laakiin anaga dadkeena halkan jooga at least waxaan ku bilaabi karnaa dadkeena halkan jooga annaga ayaa maaragtay isdhiiri gelin karnaa si aan isku nimaadno annagii ayaa halkan u baahan inaan caafimaadada iyo adeegyada halkan ka jira wax ka qaadano insha Allah waxaan ku dhammaan dadka Soomaalida dhan waxaan ku boorinayaa in laga qadab qaato waddanka dhismihiisa waddankeena dadkeena ka soo baxay ee qurbaha jooga maartay nabadgelyada helay shaqada helay caafimaadka helay inaga ku dheedanay we have to give back waxaanu ka baahan yahay Ilaahay subxanahu wa ta'ala wuxuu nagu irsaaqay iyo nabadgelyada iyo caafimaadka iyo shaqadan haysana we have to look back waddanki inaad qof walba meeshu ka yimid ama tuuladu ka yimaato ama gobolku ka yimaato ama a cause waa qofki waddanki loogu qabanayo wax joogay waa inaanu ka qayb galnaa dhammaanteen insha Allah qabiilkoynu iska dayna tribalism koynu maanta ka tagnaa insha Allah dhammaanteen khayr baynu rajaynayaa halo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacayga waxaa la dhahaa Safiya Cali Faarax waxaan ka shaqeeyaa Harborview Burn and Blastic Clinic Trauma Hospital waxaan maanta soo bandhignay oo muhiimad aad aan u siinaynaa waxyaalaha ugu badan oo ka yimaada guryaha jikada dabka ka dhaca jikada inta badan saan ognahay caruur badan ayaan haysanaa ama hooyooyinka dabka sidii aan isaga ilaalin lahayn weeyaan sida aad u jeedaan
dabka markaad aragtaan inuu kacay waxaa loo baahan inaad dabool saartaan. Halkan waxa ku yaala cunto kariska waa sababaha ugu badan dabka loogu gubto. Waa run, dabka marka aad aragtaan dabool saar. That's the message-ka ugu badan oo maanta aan dadkeena u sheegayo. Waxaan kaloo u sheegayaa waxyaalaha ugu badan oo lagu gubto waxa ka mid ah shaaha, waxa ka mid ah ilmaha yaryarka oo kirliyada karay ay soo qabtaan, ilmaha kirliyada laga fogeeyo, daboolka hal meel uu ka fog halooga yar fogeeyo. Dadkeena inta badan marka ay gubtaan dabka ha yaraado ama ha bato, waxaa la sameeyaa markuu qofku gubto dhakhtarka ma yimaado. Waxaan dadkeena ku encourage garaynayaa oonan jecelahay marka dabka ha yaraado ama ha bato waa inay dhakhaatiirta yimaadaan oo ay u sheegaan dabka meesha uu ka gaaray. Insha Allah tacaala message-kaygu waa intaas, dabka daboolka ha la saaro. My name is Allison. I'm here from Harborview's Burn Center, and we're here to send the message about fire safety and safety while you're cooking at home. So it can be really dangerous when you're cooking with grease. When it starts to get too hot and splatter, we want to spread the message that the best thing to do is turn the heat off immediately and put the lid on the pot. Put a lid on the pot, not a towel, not a blanket. We also want to spread the message to be careful with hot liquids. Lots of kids who come into clinic come in because hot liquids were spilled on them, hot foods. So we want to keep an eye on these and keep them covered so that kids do not spill and do not end up in our burn center. If you do get burned, however, we want to see you right away at Harborview. Assalamu alaikum. My name is Nasra Umar. I'm representing United Healthcare today, and we are one of the sponsors here. I'm really glad to be here because, mashallah, you know, community again in Asqui Manawai, so that we can share resources and talk about some of the health issues that we have in our community. Thank you to Somali Health Board for having us today, and I'm very grateful to be here. Alhamdulillah. Assalamu alaikum. Magacaygu waxa la dhahaa Hamdi Maxamed. Ruski Ali. Waxaan u shaqeynaa inaan siyaasadda ku dhex jirta oo la dhaho Pramila Jayapal, waxay represent gareysaa Washington 7th District. Maanta waxaan table-kan waxaan u joognaa inaan caawino dadka Soomaalida inay to help them register to vote, inay codeeyaan bisha 6-deeda, November 6-deeda. It's very important na codeysida ballot-kiina soo turning gareysiin bashqadiir oo casbi ku soo dhici doonta, in drop it off at a mailbox, boostada ku celi, library walba wuxuu leeyahay meela ku celisiin. So please, November 6th, keeda codeeya. We are at the Somali Health Board today, and we are tabling here to help Somalis register to vote. Bismillah, assalamu alaikum. Maanta waxaan joognaa bandhiggii Somali Health Board ee caafimaadka. Runtii waa arrin aad u fiican. Aniga maanta waxaan u qayb qaadanayaa inaan dadka ku wacyigelino inay codeeyaan register to vote, aan dadka hubino inay registration yihiin ay codeeyaan, caafimaadkana la iska baaro. Marka waa bogaadinaynaa Somali Health Board oo ah organization runtii Soomaalida wax badan u qabtay. Waxaan idin leenahay shaqada aad wadaan meesha ka sii wada. We are here at the 2018 Somali Health Board 6th Annual Health Fair. There's lots of people here. I'm really excited and proud of the work that our team is doing. As always, we are here to encourage the community to learn how to the importance of preventative health, to be able to come here and participate in the services that are being offered, the importance of knowing where your health stands, and then to take care of yourself. So come out, and as always, huge shout out to my amazing volunteers. Please continue to volunteer. Join us if you haven't already joined us. Like us on Facebook. You know, my name is Mahmoud Yusuf. You know, today I'm here to support Somali Health Fair, which is very important in event for our community. Somali community, in fact, they are largest in Seattle area, and we need to come together as a community to showcase our power in this state. So, you know, we have to accept each other and support each other and thankful to each other. This event, you know, does a lot of work. And if you don't come together and help each other and accept each other, we're going to lose our power we have in this state. And a health board is a very good an organization, and they're doing a good job, you know, and they are offering tons of services. Assalamu alaikum dhamaantiin, waa mahadsantiin. Magacaygu waa Sahra Bashir Faarax oo ah gudoomiyaha Somali Community Service of Siaro. Waxaan maanta meeshaan u joognaa oon ka soo qayb galnay barnaamijkii ahaa Somali Health Board. Waxaan u mahad celinayaa dhammaantood ee dadka soo qabanqaabay programkan. Aad iyo aad baan uga helnay, waana barnaamijkan sanad kastaba aan ka soo qayb galo. Aan u jeclahay inaan dadkeenii aan u gudbino caafimaadku wuxuu yahay,
waxaan u baahanahay dhalinyaradeena soo kacayso inay u bartaan sidii ay ayagu u sii gudbin lahaayeen marka aad u mahadsantiin Somali Health Board good job thank you ha bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan joognaa Somali Health Board oo sanadka mar la qabto runtii waxa weey waa faa'iido badan baa ugu jirta bulshada waayo in cudurada la ogaado oo dadku isbaaraan waa arin yaani diiniyan u fiican aqliyan u fiican saxiyan u fiican caafimaad ahaan u fiican yaani diin ahaan u fiican waayo waxa weey cudurka ka hortaga ayaa ka haboon in aad marka ay kugu dhacdo isdaweeyso